يعني waxa weeyaan waa sharci la'aan aan joogo kaliya waa xujo aan sharci la'aan ku joogo macnaheedu weeyaan doorashaan qabanaya ma doorasho ma baqab kartaa aad qabato ma haysid sida kuwa loo soo dhaafay aanay suuragal ahayn oo riyay isaga ahaayeen tan uu sheegay September iyo June iyana waa iska riyadaas oo kale xukuma jiray maamul bay dunida la leeyahay wayna sii wadeysa ilaa iyo inta dastuurka ku meel gaarka laga dhameystirayo la is waafajinayo dastuurada ay leeyihiin dowlad goboleedadu iyo dastuurka ku meel gaarka Puntland ay wax ka ansixinaysa dastuurka way ku soconaysaa nidaamkeeda dawliga ah marka si madax banaan bay imanka wixii ka dambeeya dunida loo tacaamaysa mar hadii xaalku noocan noqday hadda iyo ka horba way la tacaamaysay dunida way yahay asala wadawada sadta muddo dheer ba ma tan iyo martay muddo xileedkiisi hore iyo tan iyo 15 May 2022 tii dib loo doortay ba ciidii kalsooni kuma qabin wax Soomaali dhaqaya inay xasan ka yimanayaan marka war la xidha waa xisma leh macnaheedu doorashooyin baa dib loo dhigay ma aha waxa weeye sharci la'aan aan iska joogno weeyaan sharci la'aan dawladdu ma socoto adduunka waa waxan ka dhicin weeyaan fadhiixad iyo wajigaba hadal kuna fadhi kaga kacbu ahaa yani wax aanu qaban karin ma jiray aan bal wuxuu qorqorno waa gartay dhaqangalka go'aamadan sidee bay idin la yihiin waxa sharci ahayn oo Soomaali heshiis ku ahayn oo dastuurka ku meel gaarka aan salka ku haynin Soomaali dhexda ka socon maayaan horaato la waayay laakin dawladdu waxa leedahay go'aanadan way shaqeynayaan dawladdu ma jirto aan ku yiri April 2023 ee sharciyadii lumisay dawladdu haye suuqii markii ay laashay dalku heshiiska ku ahaa oo heshiis lagu ahaa in madaxweyne lagu doorto in baarlamaan lagu doorto dalku inuu federaal yahay dastuur ku meel gaarka la dhameystiro waxay isu beddeshay dastuurka tuur sharci la'aan iska joog sidaasii dawladnimo ma waa ka gudubtay dawladnimo sharciyadii ay barigaas soo leegtay waa gartay madaxweynaha mar uu qudbeeyay maalin ka hor wuxuu yiri madaxda Puntland iyo Jubaland inaga ayaan u tageenaa mise wayno imaanayaan oo halkan ayaan ugu yeeraya dalabaadkaasi maxay idin kaga dhigan tahay Puntland waxa weeyaan hadalkaasi fadhi kaga kacbu ahaa ma aha jawaabta saxa ah ee Xasan Sheekh laga sugeeyay ayaa socota meel fagaara barnaamijki Puntland lagu qabtay oo nabadda iyo miidiyaha oo nabadda adduunka ee meel fagaara madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deen wuxuu ka sheegay iyadoo erga badani joogto oo waare uu ka mid ahaa ergadii joogtay iyo marti sharaf kale fara badan waxa marka timid Puntland inay doonayso wada hadal diyaar u tahay asi ahaatay inay doonayso inay meel fagaaro Soomaali u jeedo arkayso inay ku garnaqsato hadday gar leedahayna loo garaabo hadday gar daran tahayna la qabto Xasan jawaabtaasi way gaadhay Xasan waxa laga sugayay inuu yiraahdo waan aqbalay muxuu ahaay baaqi iyo gogoshii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni fagaaran waan ogolahay inaan ku garnaqsado taasaa laga sugayay laakiin hadal fadhi kaga kaca waan u tegaynaa iyo way noo imanayaan ama hadii ama taasi ma socoyso taasi wax shaqaynaya maaha waa gartay dadku waxay isweydiin karaan iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay dowladduna ay qaadatay go'aanadan iyadoo ay weheliyaan saddex dowlad goboleed oo doorashadoodii hal waqti laga dhigay marka madaxweynaha dowladda federaalka ma waxaa jira arrimo kale oo idin kaga muuqda marka laga soo tago dhinaca dowlad goboleedyada oo hal sano kadib la yiri doorashada aadeen dowlad goboleedyadu dastuur iyo sharci bay leeyihiin dastuurkooda ayaa xadeynaya xilliga la dooranayo iyo xilliga doorasho qabsanayaan iyo say u qabsanayaan madaxweynaha dowladda federaalku shaqo kuma leh dowlad goboleedyadu siday u qabsanayaan doorashadooda waxa weeyaan waa sharciyada dalka dhamaan hal la laalo weeyaan macnaha hadduu isagu dastuurkii ku meel gaarka dalka Soomaaliya tuuray maamul goboleedadana koodi ayuu tuurayaa marka macnaheedu waxa weeye sharci la'aan aan iska joogno dalkoo dhan sharci la'aan ahaado wax wada qab waa aad buu uga jeedaa aan sharci la'aan wada ahaano saas uga jeedaa awoodaha dastuuriga marka la eego madaxweynaha xaq ma u leeyahay tallaabooyinkan iyo xubnaha kale ee golahuba xaq uma laha golaha ay isugu imanayaan golo dastuuriya maaha waa kaab siyaasadeed waa kulan siyaasadeed laakiin golo dastuuriya maaha waxaa ka soo baxaana haddaan la isku raacsanayn oo wadar ogol qof kasta ku qanacsan aanay ahayn in kamidi waxay gaadho sharciyad ma haysto waa gartay golaha wadatashiga qaran inkastoo Puntland iyo Jubaland
هشي سيدان دعي آني قيبك أهين هدنا مدحونا هدونا دا فدرالك يحبناها أولا شري يوغو وحاق موليهين قو آندا مسيري قاة سيقاران أي قو آنكا يقاران أو نعيدا مقام حتى أي سيقاران قو آنكا ناو ما قاران قف آن شوغين دولة آن شوغين أو دستوريا عيد شوكتا قو آن ما قاري كرتو سيدان هراك فوقوشي أغي سيد دستورك كميل قارك وقابو سيدا دستورها ما مقابل دادو قوان عيد والو مسؤول مسير كيدا يدا مسؤول كا سيدا دستورك كميل قارك وقابانا دالكو فدرال وحو دار أقل ليس لو دا أقل يهي والوش غاين كرا لكن عراكتي قفر لغو مش غاين كرا محو حالك نغونا إيا حالك وحو نغونا إيا مدحرياتك حسن مركي دماتو تياندي والو نغونا إيا حسن تياندي بسويس مرك حال كلا أضر شاه أو بنتلان أي صومالي وهي إذا مجران مرك حارض الله قيمه صومالي وحنوها إن كضيعش وحنوها إن أضر شاه قفي على قاب كي عن أمري وعن أول موس في شلية تونس ركسو شقيني وحوي عن لحي صدق دمو عن أضر شاه دور ده هو سوق في على أقوى نيسي المارت يتسوى إستافية وضلع إن لمبرو ودن أمانة ذاتك الذي وانجلين كرو dadku si xor ah u diiddu doorashada u gali karaan xisbiyada si xor ah ugu tartami karaan in wadada la maro oo laga shaqeeyo laakiin in waraaqo lagu qoro doorasho qof iyo cid baan doonaya iyadoo wax shaqo ah la qaban iyadoo dal amaan ah lahayn iyadoo dalka la baxdo kumin yaani waxa weeyaan waa sharci la'aan aan joogo kaliya waa xujo aan sharci la'aan ku joogo macnaheedu weeyaan doorashan qabanaya ma doorasho ma qaban karin aad qabta ma hayside afwaya kale ma lagu aama marka maxay tahay isleedahay waxa kale ku hoos duugan waxa kale ku hoos duugan waa sharci darro aan sharci ahaan aan toogno weeyaan aan wada wax wada qab waa aad maamul goboleedada iyo ariga ba hadaan xasanahay aan sharci ahaan joogno dalka dawlad la'aan sharci ahaan aan joogno way laakiin maamulada qaar sharciyadooda markay dhacday ama laga soo tago iyagu dawladdu sharciyadu haysataa Soomaan oo sanadii bilooyin ba warsan haddii dastuurkii tuurtay sharciyada ay haysataa maxay tahay oo ay gabi dhacleynayso marba gidaar ku dhacayso hay waa gartay waashibiriyo heesa Soomaaha waa suu weynay aan orodno Soomaaha waayahay haddii golahooda tashay qaran oo mideysan ay kulmaan ma wax halba soo bixi karo natiijaha iyadoo villa Soomaaliya ama hoggaanka dawladda mowqifkooda uu sidan u yahay xitaa haddii ay ahaan lahayd in dhammaan la wada joogo oo wax la isku raacsan yahay muxuu ahaay waxaasi waxay keeni kari lahaayeen in wax la wada og yahay lagu wada shaqeeyo oo hore looga sii socdo hase ahaatee koox gaari waxay ku shirtay waad ogtahay May muxuu ahaa November yani almost 2022 ilaa iyo hadda wixii uu go'aamay gaaray oo yiri dowladaan June baan doorasho qabanayaa ayuu sida kuwa loo soo dhaafay aanay suuragal ahayn oo riyay isaga ahaayeen tan uu sheegay September iyo June yana waa iska riyadaas oo kale xukuma jireen way hay iyo tiraa si hata ka horreysa Soomaaha haye marka sharciyad iyo nidaam doorasho lagu qabto baa ka horeeya in doorasho la qabto iyo in nidaam ku diyaarsan yahay way hay wasiir haddii dawladda federaalka iyo dhinacyada kale ee golaha qaybta ka heshiiskan uu ka soo baxay xalay ay u dhaqaaqaan fulin iyo dhaqan gelin muxuu noqonaya qorshaha Puntland waa ku sheegay Puntland waxay aaminsan tahay dastuurka kumeelgaarka heshiiska lagu ahaa ka dawlad ahaana dimuqraasiyashinka qof iyo cod way ka shaqeysay dawladda hoose way soo qabatay madaxweynaha lagu doortay xil madaxweynaha soo socda diyaar bay u tahay Soomaalida way ka caawinaysaa cidii doonaysa oo diyaar u ah si maartay inay wadada marto Puntland cid kasta oo Soomaaliyeed oo heshiis oo dastuurki kumeelgaarka ahayd ku shaqeynaysa diyaar bay u tahay inay la shaqeyso gobol Soomaaliyeed marar badan bay ku celisay inay dhigto hase ahaatee qayb ka ahaan mayso wax umada Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo oo lagu kala fogeynayo heshiis koox gaari ay gaadhay oo aan sharciyad haysan dastuurka Puntland waxa ku qoran haddii dowladnimada Soomaaliya ay wax ka qaldamaan misna heshiiska uu shaqayn kari waayo in ay si madax banaan arrimaheeda gaarka masiiriga ah ay kaga sii shaqaysato ilaa ay laga helayo dowladnimada Soomaaliyeed talabada noocaasi ah Puntland xaligan muu furan tahay
ولقد ويفرج بدلاً ولقد ويفرج أدون كلام مع ملسي مع الجريم به ملسي محوها هاي دبل هي دبل ناسيت بأدون كلام هاي ولقد إلا هي لبكون إلا بيه توكي مركز دستور كذا ناسحية إلا هي مانطة معامل بدون هذا لا هاي وينسي وليس إلا هي أنت دستور تكمل قارك على قدر ما يصير يو ليس وافقنا هي دستور هذا أيلي هي دولة قبل دودو هي دستور تكمل قارك بدلاً أي وحكة عن سحية هي دستور كا ويكسر على سندام كذا دولة marka si madax banaan bay imanka wixii ka dambeeya dunida loo tacaamaleysa mar hadii xaalku noocan noqday hadda ay korba weel tacaamaleysa dunida wada kasto loo mar karaa in la helo dawladda Soomaaliyeed oo taab qaada oo federaal ah way ka shaqeynaysa bidla waayahay qorshaha mid kugu jira in shirar ku saabsan arimahan masiiriga aad marti gelisaan in badan baan ku baaqaynay muxuu ahaayay ilaa iyo laga soo bilaabo April sanadkii 2024 ka bilaaw ay ku baaqaysay in simir qabta wadatashi bugle Soomaaliye isugu timaado diyaarna waan nahay mar walba maartay inaan marti gelino Soomaalida ku baaqaysa maxaad ugu baaqaysa Soomaalidaan maqalaysa waxaan ugu baaqaynaa horta marka hore waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay khilaafka iyo kala taga uu ka daweeyo waxaan ugu baaqaynaa cidii galaan galulihii madaxweynaha inay ku soo celiyaan marka hore maartay wadadii saxda ahayd oo dowladniska Soomaaliyeed oo dastuuriga ahayd oo federaalizmka ahayd oo awoodu kala qaybsanaayeen oo dowladdisku uu marba sii kordhiyay in wax laga qabto sharciyada dowladdiska oo wadanku dhinaca federaalizmka uu sii dhawaanayay waxaan ugu baaqaynaa dalka waxaan federaal ahayn oo awooduhu qaybsan yihiin oo awoodu aanay hal meel ku urursanay ka yar laguma dhiqi karo allo soo jeesto sidii wadatashi wadar ogol dowladnimada Soomaaliyeed loogu dhisi lahaa meel qab wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland mudane maxamuud ciidde dirir oo u warramayay shabakada warbaahinta shabelle aad u mahadsan tahay wasiir adabadaadera adabadaadera adabadaadera